gudoomiyaha gobolka Sanaag Maxamed Axmed Cali Timbir ayaa xadhigga ka jiray waddo laamiya oo dhererkeedu dhan yahay 4 km taasoo dawladda hoose ee magaalada Ceergaab ay ka hirgelisay gudaha magaalada Ceergaab munaasabad kooban oo loo qabtay xadhigga jarista waddadaasi ayaa waxa uu horeba ka hadlay mayorka magaalada Ceergaab Ismaaciil Haaji Nuur iyo xogayaha dawladda hoose ee degmada Ceergaab Saciid Cumar Caabi oo faahfaahin dheeraad ka bixiyay muhiimadda waddadan u leedahay shacabka magaalada Ceergaab waddan inu isugu nimi waxa weeye xarika jirkii ee wadada ah amarkii oo misiriga barka oo xiriirisa xabaalaha sayrada ku xulantay wadada u baxda burco aan alxamdulillaah waxaan wadan muddo ah laba bilood iyo bad hawshan ee maanta aan ka farxarnay waxaan u ahay dirilishka qura insha Allah waanu bilaabi doonaa hadii aan leeyahay arintaas waxay ku timi dadaal waxaynu nasiib u yeelanay inaynu dhammaanteen isugu nimaadno xarika jarka wadadii ahayd 4 kilometir iyo barka arrinka ayaynu meeshan isugu nimi waxay iyaguna halkaasii hadalada iska daba qaatay agaasimaha waaxidka gobolada iyo degmooyinka ee wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliland Maxamed Cali iyo saraakiisha ciidamada kala duwan wax garad aqoonyahan iyo jiif caaqilka guud ee degmada Ceergaab Caynaashe Caynab Cali Aamus waxana dhamaantoodba hadaladoodii ka mid ahaa Ceergaab iyo Xaaj Ismaaciil Leila habay subnay oo isleeyeen barakaan isku qaba intu qabtay waxa weey wax taariikhda galay marka magaalada loo qiyaasteeda iyo inta wadooyin laga qabtay waxaan oran karaa wax yar boo haray intii muhiimka ahayd ugu daray wax weey haray laakiin intii ugu qaasanayd ee ugu muhiimka ahayd ilaahay khayr ka saaray ka tisaysiye asmaal uu qabtay dadweynaha reer Ceergaab horena waa loo yiri haddana waa leenahay inay dhaqaaleystaan ilaashadaan dayaca iyo waxa ay ku qubayaan ka ilaaliyaan aad iyo aad baan u hambalyeynaynaa u soo dhaweynaynaa wadadan qiimaha badan leh ay samaysay dawladda hoose iyo maayarka aan mar kaliya iyo xogayihiisa iyo dawladda hoose oo mar walba u faydnaa sidii wadadaas u hagaagi lahayd aad iyo aad baan idin hambalyeynaynaa aad iyo aad baan u hambalyeynaynaa wadadani wadooyinka laga sameeyay Ceergaab waa wadada ugu fiican baan oran karaa ilaahay baa mahadle waxaan mahad celinaynaa dawladda hoose golaha deegaanka ka shaqeeyay ee iska kaashaday hantida bixiyay iyo cid kasto wax ku darsatay waxaan aad iyo aad iyo aad u soo dhaweynaynaa marxaatiina uga nahay wadada halka ka dhacday inay tahay wada qiimo leh oo aad iyo aad iyo aad u qiimo leh aad waxaan ugu mahadnaqayaa shaqaalaha dawladda hoose oo si hagar la'aan ah uga soo baxay shaqada dawladda hoose ee degmada Ceergaab ilaahay waxaan ka baryayaa inaanay wadadani noqon tii u dambeysay ee ay noqoto mid furta oo hormuud u noqota wadooyinka degmada Ceergaab bare saabka gobolkani Salaag Maxamed Axmed Cali Timbir ayaa isaguna dhankiisa dawladda hoose ee degmada Ceergaab ku hambalyeeyay waxqabadka ay la timi muddooyinka u dambeeyay waxaynu furanaynaa insha Allah wadadii 4 kilometir iyo barka ahayd ee cusbayd ee loo sameeyay degmada Ceergaab runtii waa wado muuq iyo qurux iyo xiliilba ku soo kordhisay degmada iyo magaalada Ceergaab waa wado isku darsatay tayo iyo dheer labadaba waxaan leeyahay jasaaka la khayr cidaliyaale cidii gacanka geysatay dhagax mar qof dhagax ka qaaday in aan noqoto ilaahay abaalkiisa ilaahay abaalkiisa ha ka tisaysiyo miisaanka xasanaadka allah ugu daro in guud ahaan kulliyo kulli dhaqdhaqaaq horumarineed baad moodaa inaynu gobolka sare guud ahaan ka wadwadno sababna waxa uu ahaa nabadgelyada marka nabadgelyo la helo ayunbaa horumar la helaa inta nabadgelyo laan jirto wax horumar jiri maayo waxaan leeyahay dadka reer Sanaag dhammaantood war nabadgelyada inay wada ilaashano danteenu iyada ku jirtaa nabad baa naasna nuugale aan nabadgelyadan wada ilaashano Cabdiraxmaan Maxamed Xidig Telefishinka Caalamiga Real TV Ceergaab